السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعي هو عبد الله المعلم حسين وحارد كسو سلاميا شانل كان قروح ذا قويس كتو إسلام مركاسنا بل يرفر بدن أو صوماليات أصحاب إهلية قرابة كلا دون أي كتو حيين إسلام مركاسنا أي كلا سعودان برنامج شير كلا دون وارمها قويس كا على بوحانو كهض الله إسكسور دوان شها قلبية ذا كالفوغادي خلاف كا قويس كا إذن لقوه لكرا قويس صوماليات وعافمات قبا سيدس لغو دسي كرا اما لغو ابابل كرا قوي الصوماليات او دبستيران عرورتا كورين تودا اي وليبا كهادل كا ندا فدودا انتا صوردن برامش كان نغا ايامو كغا هاد الله قروح ذا قويس كتو لكن عاوة برامش كان نوا وكدوية وحانو دورينا انو كهاد الله مطا هاي قفلة يسا بلشادة دحدة دا دباتا انتا لغا يا كاهي ستا اهلا دا دا اي دادكا اغا مركي الله شاكي سنسو سؤالها هذا ويديسو هي تلوين كجارك أو تكلت شطر جوابه ضمن من نقدان كون نية هذه الشبيه كون مسكح ده ضوء أو قاضم هذا بقى ما يسوق ده ساعة كلي جامركي أجوكتو ما يسلاش كيساتا كوش يجي يدعو ده يستانكو مع هالنزول أما وح على سودجي إيه ووح بني آدم أو كيري هذا بقى أديكون إس عجز جلنن اسم رجنن نفس ده أنا لحلن kaalay oo nagu soo booqo channelkeena quruxda qoyska 2 si markaas aad uga bogato dhammaan dhibaatooyinka adiga ku haysto tala ahaana aan kuula talino hadaba channelkeena hadii aad nala joogin fadlan subscribe saar meesha gudana heeso taabo gambaleelka si taabo si markaa aad u noqoto saaxiibka naga dhow ee nala wadaaga dhammaan arrimaha qoyska iyo barnaamijyada aan kaga hadalno channelkeena quruxda qoyska 2 hadaba مهما سوماليات ايا اورانيسا قفكي سنانتا هذا ديدو ادغونا سرينتي سديد ما عربية ايا سيدو كلا ايدنا اورانيسا يوم لك ويوم عليك قضب كانو كهل دونو و سيتانكا ايا اسلويني دا برشادة اد انت بدن كلا كورانتو ايا قابك اد اوغا دبال لحيد كلا سوعو چنل كينا قروح دا قويس كتو وادكو مها سنتيهين داوشادة فيديو جينان كسو دوادا channel keenna quruxda qoyska 2 adba u mahsantihiin dhamaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan si walba oo aad noo daawanaysaan saacad kasta aad la daawanaysaan iyo waliba meel kasta oo aad naga daawanaysaan magacaygu mar kale waa cabdullaahi macalin xuseen magacaygu waa maryan cali cabdi adba u mahsantihiin sida qay qiimaha iyo qadarinta mudan ee aad mar kastaba u daawataan fiidiyowyada and channel keenu idiin soo bandhigo soo mahadsas aadi aad okay aw dabcan waxa aan focus ka saareyno ama aanu ka hadleyno aan dooneyno in ay macnaha waxa weeye focus ka aan saarno bulshada soomaaliyeedna aan kala wadaagno channel keenna quruxda qoyska 2 waa maxay waayo sitaanka iyo sidood oga dambaalan lahayd haddu ilaahay dhalinyaro fara badan oo soomaaliyeed ayaa dabcan ka cawda iyo sitaanka iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan iyo sitaanka dad fara badan baa u fahmaya حاجة قبيل أي أفهم كران إيه؟ حاجة إن جور كي معنى اسمه جور سنة يا قبيل كان قبيل كان اسمه جور سنة أي أفهم كران لكن برامش كانوا عاوة تاسو وكدوا وين هاي أو ويسيتان كا نفس دا أي كويسيان بلشدة كلا أما با دت كقرا بدأ آتهم صح محاكم إذا يسيتان كاس قف أي تلقوا وتكتي تصل عن صح تلقوا وتكتي وحاتري aan arin barata inaan kala hadasho waxa lagu leeyahay maya maya heblaayo ama hebel ayaa arintaas macnaha waxa waaye ka hadlaayo arintaas ayagan oga dambeynayna war aniga hebelkan nina isla nahay sagaal bilood oo ku dhashay sagaal bilood oo aniga ku dhashay asagana sagaal bilood oo ku dhashay ereygan aniga iga weyn oo hebelkaas loo guurinayo igama weyna muxuu yahay waxa lagu leeyahay maya maya hebel wuu ka aqoon badan yahay macquul maaha waa dhibaatooyin kasta dad fara badan oo soomaaliyeed ayna kala kulmaan inta badan eheladooda iyo qaraabadooda markay tala ahaan ugu tagaan maryan yasitaankan dadku ay dadka yasayaan oo bani aadamka kale uu yasayo oo kale adigu markaad fiiriso si guud ahaan markaad u fiiriso yasitaankan horta maxaa keenay maxaa isku yasaya horta
هرتو يستانك أي واحد هاي وحكينا يا أي واحد معنا إن قفك كانت اللجاس الرئيسيه لو قلها معنا قفك أي لا تشن إن أما قفك أي ترى ده سقف يعني عديك معنا ترى ده وحبا لجس وقاعدين وكلته مرة هان تسألي وحاس كو أركيس قف أنا وحبا هذا الكيس لجس وقاعدين هذيك أي أن يجوا يدب أي أنا سكرش كيس نساع ما حي كل علي إن أرنك على قولهم ما حي كل علي إن قولها قفك معنا أرنك أسكلا ما تشين كرتيب وكلته وهذا الكيس وحبا لجس وقاعدين مرك معنا عوض وحان إذن هنا إن شاء الله تعالى قاب كله وجود بلا مرك عبد الله يحكم الدين أريك النوع عس قاب كأي اللي وجود بكرة أي أسئلة أن أنت بدن أضع مع سنتهاي أن أنت بدن دتك سؤال فر بدن بيسوي ديا أنا جت سؤال عن قفان وتجيا ترى أنا وجود تجيا وحن ربابة كسو قاب ويلي ربنا يرانا هاي وحن ربابة جوردون بنا إنه جور سنا ربابة مرك وحلاقة ولا شيء أنا إيجا وينت أما ولا لك إيجا وينا إنا ترى هن وجود تبو oo iradaniyo gabar baan soo arkooday gabadha sarraa inaan guursado sheekaan wadaageynay in badaw oo mudan soo wada soconay dugsigeenay dhaxa ilaa iyo sara ayaan soo wada dhiganeynay hadana waxaan ku heshiinay mustaqbalka sanad sax wa tusaale moqta wiilki walaalkii ha iga weynaan iyo jab uu iga hor imaa iga horkiinaya maxaa dhacay hadoo madibaata noo soo jiideysa maxay ay too qalbiga macnaha dhibaato anaga noo soo jiideysa guur ma adaa gaaray ma hanti baan haysana ma waxyaana aan loo joogin ayun iyo shaqo isiinaya qalbiga ka dhintay badde adiga already waxa uu ku dhacay dismoral iyo macna hammigaaga dhan buu jabay waxa ay ma kor hami leh inuu guursado rabay gabar soo arkooday rabay in reer loo aas aaso marka wixii dhan buu ka jabtay wuxuu dhan way iga jabay way kala daadanayaan soo marka anu marka arintaas hal talo ayaan ka dhiilahaa qabka looga dabaalan kara i weydiisay moqta qabka looga dabaalan kara ana ku wayo nafsadaada adigu ku kalsoono marka wax naftaada adigu ku kalsoono adigu kuma tahay abdullahi adigu kuma tahay weena iswaydiisa that question naftaada inay weydiisa adigu kuma tahay abdullahi isaguna waa kuma waa hebel walaalkaaga kula dhashay ama walaashaadii kula dhalatay okay agulbayn imisa sano ku dhalatay imisa bilood baa caloosha lagu siiday 9 bilood anigana ma qal igu day 9 bilood walaalkay taadaan ula tagaa uga diiday niyad jab halku igaga ridi lahaa aniga ka dabaalanayo qabkan uga dabaalan lahaa maxay in aan markastaaba aan sameeyo hami raganimada in la imaado ama hami gabdheed in la imaado gabadhu inay yeelato hami buuxa oo ogaan karto waxaana loo rafaadin lama helo in la helin sax akid qaabkan u shaqeysan laafalkeeda galo qaabkii macnaa xirfadii aan soo barto ugu shaqeysan laafalkeeda galo si aan isku dayo in aan qofkan sax sarreentiisa u diiday ilaa sanantiisa u diiday sarreentiisa in aaniga asagana diido gabar baa arintaas nala wadaagtay een waxay tiri muddo 5 sano ka hor ayay arin noocaas ay soo martay 5 sano waxay tiri een waxay dhahday walaalkay sax ayaa la tashay inaan guursado ayaa rabtay inay guursato inay guursatay rabtay walaalkeed ka weyn ayaa la tashay walaalkeed ka weyn bay la tashata sax wuxuu jawaab iga dhigay tiri nahay daro ninka xunka dad guursato bal u fiirso ninka xun dad guursato hadhow birka maali ilmaha markay gaajoodaan aniga caanaha ii soo weydiin cidii ku caawin lahayd waxba ma haysto wiil dhalinyaro ah laakiin ku qanacsan nolosheeda iyaduna ay ku qanacsantay noloshiisa markaasa wuxuu yiri maxay hadhow markay ilmahaagu gaajoodaan ha ii soo calaacalin aniga makuu soo calaacali doonay tiri bab arooskii baa dhacay gabadhii wiilkii waa lagu daray 2 sano kadib gabadhii way baxday waxay aaday waddan kamid oo wadamada Yurub ee gabadhii aaday 5 sano markii laga soo wareegay Ilaahay wuxuu qadaray wiilkii inuu gabadhii soo waco wiilkii gabadha saas dhahay inuu gabadhii soo waco yiraado caawa ilmahayga waxaan dad ugu shida mahayd bal far nafsi waka oo tiri bari waxaan ku soo dhigayaa xawaalad lacag ayaan ku soo dhigayaa xawaalada ee ka qaad nafsi waka nafsi lama galo waa nafsi waliga ha isku galin walaalkaagu waa wiil dhalinyaro ah walaashaadu waa gabar dhalinyaro ah inta badan dadku waxay doonayaan inay niyad isu dhisaan inay guurdoon yihiin inay hami leeyihiin inay shaqo bilow yihiin waxa kale too dhacay wiil baa hadda koor wiil yar buu ahaa dhalinyaro waxa dugsi dhuxu dhiganay walaashiis ka weyn ayuu la noolaa darawalnimo ayay baranaysay wuxuu yiri walaal aniguna waxaan doonayaa inaad i barto si aan ahaa anigana xilliga iskuulka aan u jirin aan uga faa'iidaysto driving inaan noqdo macnaha aan driving school kaan ugu biiro markaasay tiri maya aniga markaan mutakharijad markaan macnaha aan ka qalin jabiyo oo aniga aan barto kadib ayaad adigana baran doontaa bay ku tiri imagine sax wiilkii niyaddu iska lahaa waxbarashadiisu iska watay secondary school-kii
dugsigii dare sare markuu dhameeyey gabadhii ayadana si fiican darawalnimada u baran ayuu go'aan gaaray inuu darawal noqdo. Muxuu heer gaaray? In uu taraagle noqdo ninkii oo baabuurta waaweyn oo taraaglayaasha uu darawal ku noqdo. Okay, maasha Allah, ninka wuxuu sameeyey ragannimadiisa maasha Allah. Marka waxaa jiro niyadda markii hadallada noocaas lagu dhaho niyadda iska dila. Aad iyo aad. Laakiin muhiimka ugu weyn waxay tahay qofka markuu niyaddu ku dhiso waa qof aad iyo aad agtaada qaalika ah. Aad iyo aad. Qofka markuu ku siiyo moral uu ku siiyo niyadda uu ku dhiso wax walba uu micnaha ugu dhaho waxaas waa awooddaa samee uu ku boosh gareeyo. Sax. Uu micnaha ku dhaho waxaan waa awooddaa samee qofkaas weliga Allah waa saaxiibkaaga runka ah. Micnaha waana wax wanaagsan in micnaha qofka la boosh gareeyo in niyadda loo dhiso la dhaho waxaan waa samayn kartaa laakiin haddii niyadda lagaa dilo adiga markaa naftaada inta meel fariisatid la sheekayso haysadhiin qofkii niyadda kaa dilayaysan micnaha isku ilaabin oo isin qofkaa waa niyadda kaa dilay waxaa ma samayn karta. Waxaa isku dayda in aa wixii adiga samayn karto in aa ama naagnimadeedii ama ninnimadeedii la imaan karto. La timaado, sax. Hadduu ilaahay yiraahdo taas ayaan anigana ku darsan lahaa marka. Anigu waxaan dhihilahaa saan horey ba idinkugu sheegay iyo sitaan ku dayo aayad qur'aana ma aha. Sax. Axaadiis nebiga ka sugnaatayna ma aha. Sax. Waa wax bani aadan uu kugu yiri. Sax. Bani aadan ayaa waxaan kugu yiri ma ahan wax ilaahay kugu soo dejiyo waajib ay kugu tahay inaad gudato. Sax. Bani aadamkan warkiisa markuu ku yiraahdo waxay noqotaa inaad dhegaysato. Sax. Intaad ka dhegaysato oo aad ka gurto erayada inta macaana ka qaado inta xunna meesha xun ku dar. Sax. Qashinka isaga dar si markaa aad u noqoto qof asagu go'aankiisa isagu leh. Sax. Go'aanka adigu yeelo weligaa go'aankaaga bani aadam kale ha u dhiibin. Go'aankaaga adigu yeelo adigu naftaada la tasho maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay shaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala allah. Go'aanka adigu bani aadamka la tasho markii aad la tashay kadib go'aankeeda adigu qaado allahna tala saaro oo markaa ku dhaqaa. Waxaadna ogaataa allah inuu kuu fududeynayo haddii aad arrintaas allah aad u tala saarato. Waxaa jiro dhallinyaro fara badan oo cuqdadaa la aamusan. Sax. Cunugii waxbuu ku haminayaa ma sheegan karo wixii. Waxbuu ku haminayaa dad uma sheegi karo marka cuqdadiibu bulshadii kula dhex noolyahay. Dhibkeeda ayay leedahay arrintaas. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo gabdhihii weli la way ku dhacday arrintaas. Waxaa jirta micnaha in dhalinyarta qaarkood taa cuqda iskaga dhigaan cuqdada marka sida aad ooga bixi lahayd oo micnaha caloosha haddii cuqdada ay iska gelisid run ahaantii waxay kugu noqonaysaa xanuun. Caloosha ayaad ka bukoonaysaa xanuun ayay kugu noqonaysaa maxay ahayd qof uqdadaysan waa qof xanuunsan oo kaleeto. Marka intay taas kugu dhici lahayd oo naftaada xanuun adiga aa isku geysan lahayd. Ani waxaan dhihi lahaa raayiyan la soo bax la tasho qof marka aniga ila tashidid cabdulaahi la tashidid hebel kale la tashidid waxaana waa furfurmaysaa qofka markuu murugta haysto uu qof la tashto uu furfurmaa. Intaas qof waxaa dhici karta qof niyadda kuu dejiya haati kaa dhiga wax walba kuu sheega qalbiga kuu dejiya ayaad ka dhexelaysaa. Marka maxaa noqonaysaa calooshaada wixii ku jira oo idil ayaa banaanka imaaday marka guriga si fiican ayaa u seexanaysa waa nafisisa. Laakiin hadhow haddii aad caloosha ku haysatid jiifka ayay kaaga jirantaa maanta labaydii way kugu soo noqonoqonaysaa wixii ma seexanaysa stresska ayaa kugu soo noqonoqonaa maanta dhan waxaan is leedahay maxay ku dhacday. Marka waa sida uu sheegay xaajigeyga maasha allah uu yiri qofkii sinaantaada diido adigana sareentiisa diid. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay niyadda ha iska dilin ayaan ku dhihi lahaa walaal haddii aad dumar tahay haddii aad wiil tahayba waxaan ku dhihi lahaa niyadda ha iska dilin niyadda dhiso asxaab iyo bulshona yeelo aad la sheekaysid la wadaagtid broblemka ama dhibaatada ku haysa. Aad iyo aad. Marka midda kale qofka waa siday maryan idiin sheegtay hadda qofku marka uu cuqdadaysan yahay cudur soo jireenaa ku dhaco jiif la'aan baa ku dhacdo cuno la'aan baa ku dhacdo hurda la'aan baa ku dhacdo dad la hadal la'aan baa ku dhacayo waxaa laga yaabaa taleefonkiisoo dhacaya xataa inuusan maqlinba hadda taleefonkiisa codka u furaya taleefonkoo dhacaya halkaasaara buusan maqlinba macnaha inuu dhacayo rinyay la tahay maxaa yeelay waa qof buuxa kiintaal afka ka xiran waa soo waxaa garatay maa marka taas si aysan kugu dhicin outin samee banaanka usoo baxa bulshada la sheekeyso bulshada dhexgal arrimahaaga ku ogow even haddii dee qofka noocaas oo kale ah waa qofka talada ka waayey ehelkiisa iyo dadkiisa waa dadka waa qofka talada ka waayey saaxiibkiisa kugu dhow
صحيح كيس ميت كقوله يوتلك وين محي عليك وروح نيد إسكجليجي ما دام دار الرماد أتقصه قاضي النوع أو كله الله أنت كلا أقصه كررتينا أم النوع كله الله مرك أدو حسم صار صحيح كبدل ولا لك نبدل ولا لازم إسكم يد مع على جاب هو إذا يعني شو ولا شيء يتطبق قبلات أما اللي حك قبلات إيش أيه لقيا أبا قبل حد يقول تلصه أو تلاقي يكون عن تمي ويدي بدل أسبوع بمت كلا أدو هدالي مركا وحكابة حيوان نفيسة سا مركا دب أقدام بنتي واحد هليسا قف مركا تلادي أقدام بيسي قصية بإذن الله الكريم حضرت الله تلا صارتنا سفدت بعد وجود بدونها وأن كوجول سنة سبعة أنا هو آمن سنة أن مدة كلا أن نشجع وحيت هاي أن نلير فربضن أو سوماليات با إن بدن أن ما أنت أقدام بيسي مركي أن قدرت جمعة عن سوتو كنيني أن أقدام بيسي ده هيورني وحرمنا أن تلوي فربضن إذا لو ذاكنو أنت هاس نلير راس iya dhalinyarada kale ee u loo sii shir garan doona video geenan fadlan wixii su'aalo aad qabtaan halka commentiga nagu soo wadaa ama wixii micnaha ee talay tusaale wixii talay tusaale weyna leedana kala talayo commentiga ayaad nagu soo qoraysaa insha Allah ta'ala commentigina waan arkayna tabaan waan akhrin doona dee ha intaan akhrinna wali uga sii jawaabi doona haduu ilaahay ilaado marka commentiga nagu soo qor hadii kalena telefoon lambarkeena nagu soo reeb wixii message iyo fariin aad hayso een marka insha Allah biidna la kariim waxaan filaya in aad ka bogoteen isla markii talee ee tusaaraha idii soo gudbinay intii Ilaahay naga kareen siiyay waad ka bogoteen ma filaya een marka ka bixitaanka uqdada uqdada nafsiga sax dabcan waa qayb kamid ay sitaanka qofka markii la yeesay wuu uqdadeenaya moqta marka si macnaha aad uqdada isu gelinin insha Allah biidna la kariim dadka la shaawar gara arintaada dadka la sheer gara dadka la wadaag halkaan nagu soo reeb wixii talo iyo tusaalooyin ah iyo sida aad u aragto ra'yigan aan caawa kula wadaagnay laga yaabee dad fara badan inay uqdad ee la jiifaan uqdad la jiifaan hanuun ay ku noqoto sarifta la jiifaan aad iyo aad kana bogan doonaan video-ga caawa oo soo sameeyay aad iyo aad marka barnaamijkii ka hadlayay yasitaanka qofkii diida sinaantaada adiguna sareentii sadid halkaas ayaa ku soo gabagabeynaynaa waana waa Cabdullaah Macalin Hussein iyo anigoo ah Maryam Cali Cabdi intaan barnaamij kale mid dib isugu soo laaban doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.